gabadhani waxay Dr. Zakir Naik weydiinaysaa su'aal ku saabsan waxa loo yaqaano dadka isku jinsiga ah ama haddaan afka ku ballaariyo dadka qaniisiinta ah ama dadka sameeya ficilkii qoomuluud, laba rag oo wax iska raadiya iyo laba dumar oo wax iska raadiya. waxayna leedahay ma xaaraan baa islaamka mise waa xalaal? haddii ay xaaraan tahay maxaa loo xaaraantinimeeyey? anigu waxaan arkay bay leedahay dad noocaasi ah oo isku faraxsan yacni dhab ay ka tahay arrintaa inay sameeyaan. haddaba maxaa loo xaaraantinimeeyey? walaasha su'aal bayna weydiisay ku saabsan waxa islaamku ka qabo dadka sameeya ficilkii qoomuluud. hadduu qaldan yahay muxuu qaldan yahay? allah wuxuu ku leeyahay suuratul israa suuradda 17aad aayadda 32 ha u dhowaanina zino ileen waa xumaane waddana iyadaa u xune. taa waxaa dheer alle wuxuu ku leeyahay suuratul acraaf suuradda 7aad isagoo ragga la hadlaya, adinku raggaad u imaanaysaan idinkoo wax ka raadinaya dumarka kadib. taa waxay la micno tahay in ficilkii qoomuluudku lagu xaaraantinimeeyey islaamka, sababtoo ah allah wuxuu abuuray dad. allah wuxuu ku leeyahay suuratu rum suuradda 30aad aayadda 21aad inuu kalgacayl dhex dhigay qalbiga ninka iyo xaaskiisa. allah bini aadamka ayuu abuuray hab ka yeelaya inuu u iisho jinsiga kale ee ka soo horjeeda. si caadi ah, si dabiici ah, ma jiro qof jecel jinsiga isaga la midka ah inuu xiriir la sameeyo. anigu waxaan ka hadlayaa nuuca jacaylka looga baahan yahay ninka iyo xaaskiisa, kama hadlaya jacaylka la isla yaqaan ee ka dhexeeya laba walaalood ama qoys. hadda bilowgii waxaa jiray baaritaan lagu sheegay in dadka isku jinsiga ama qoomuluudnimadu ay tahay arrin la iska dhaxlo. sidaa daraaddeed qaybtii su'aalaha iyo jawaabaha midkood baa i weydiiyey sida adigu hadda ii weydiinaysay, haddii qoomuluudnimadu tahay arrin la iska dhaxlo sidee qofka loogu ceebeynayaa? qoyskiisuu ka dhaxlay, maxaa loogu ceebeynayaa? sida aad u leedahoo kale haddii qof uu qof kala jeclaado maxaa loogu ceebeynayaa? waxaan idhi taasi waa baaritaan, waa ka soo qaaditaan, ma ahan dhab. dibna waxaan ka ogaanay in ka soo qaadiddaasi ahayd mid qaldan, iyo in qofkii keenay fikirkaasba uu ahaa qof ku dhaqma qoomuluudnimada. haddaba jabgadalnimadu ma ahan arrin la iska dhaxlo. maantana saynisku wuxuu noo sheegayaa sida foolxumadaasi ugu dhex hormarto qofka, sababtoo allah wuxuu siiyey qofka bini aadamka ah oggolaansho waxyaabaha qaar ee laisku oggol yahay. waad guursan kartaa ama nikaaxa, xaaskaaga ayaad la mucaamaloon kartaa. islaamkuna wuxuu leeyahay la mucaamaloonshahaaga xaaskaaga waa cibaado alle aad u cibaadaysanayso, sababtoo ah xaaraan inaad ku dhacdo ayaad ka fogaanaysaa. sidoo kalena kama aadan bixin nidaamkii guurka ee aad baahidaada ku dharjin lahayd. waa sidaas islaamka. maanta saynisku wuxuu noo sheegayaa oo baaritaanada maantuna noo sheegayaan in dad kale xiriiro badan oo ka baxsan kan guurka marka lala barbar dhigo kuwa leh hal xiriir oo toos ah waana guurka, waxaa la sheegay kuwa guurka xiriirka leh inay ka daran iyo mucaamalo fiican yihiin kuwa kale. maanta waxa dhacaya markaad arrintaa ka noogtid, waxaad aadaysaa dowladaha galbeedka, waxaad samaysanaysaa saaxiib 5, 10, 20, wax dhibaataa ma leh. markaa waxaad samaynaysaa waxyaabo aan dabiici ahayn. marka aad bilaabayso samaynta arrimo aan dabiici ahayn, adigu ma raacsanid markaa qaanuunkii allihii ku abuuray. waxaad isku dayaysaa inaad baahidaada ku dharjiso waddo qaldan. isla marka aad samaynayso waxyaabaha si qaldan, waxaad noqonaysaa mid aad uga fog wixii dabiiciga ahaa. markaas ayuu qofku noqonayaa qof ku dhaqma ficilkii qoomuluud. ma ahan arrin la iska dhaxlo, sababtoo ah markaas waxaad ka gudbaysaa xadkii alle subxaanahu watacaala kuu xalaaleeyey. arrimo kale ayaad tijaabisay, arrimo aan dabiici ahayn ayaad faraha la gashay. arrintii waxay ku dhammaatay oo xaalkaagu noqday in aadan wax dareena lahaan markaad la mucaamaloonayso jinsiga kale. markaas ayaad damacday in qof kula mida aad wax ka raadiso. haddaba walaashay, qaanuunkii alle ayay jeexeen, waxay sameeyeen wax aan dabiici ahayn. sidoo kale saykoloji ahaan waxay noqdeen qaniisiin. haddaba in la khilaafo qaanuunka alle subxaanahu watacaala waa arrin aad u qaldan, waana arrintaas sida uu noqonayo qofkaasi noocaasi ee foolxumada ku kacay, waana lagu ceebeynayaa. islaamku ma oggola qaniisnimada, sidoo kale kirishtaanatigu ma oggola. inta badan diimuhu way ka soo horjeedaan arrintaasi.
hadda dowladihii galbeedka waa kuwii jideeyey arrintaasi ee sameeyey sababtoo dimuqraadiyaddu waxay dhigaysaa in ra'yiga aqlabiyadda leh uu mar kasta guulaysanayo islaamka badnaashuhu ma guulaysto ee laakiin waxaa guulaysta xaqiiqada ayaa guulaysata waxaan xasuustaa markaan aaday Canada sanadkii 1990 markii ugu horreysay oo muxaadaro jeedinayay bagga ugu horreeyay waxaan ku arkay nin shuminaya waa nin shuminaya waxaa ku qoran inay isguursadeen maanta dowladaha galbeedka in laga soo horjeesto qaniisnimada waxaa loo arkaa jariimo iyo dambi waa jariimo dambi arrintan ogaanayno intaa ka hor waxay tahay waxay ahaayeen dhammaan dowladuhu kuwa dambi iyo jariimo u arka falxumadaasi la samaynayo intaa kadib dowladaha qaar sida Canada ayaa waxay sharci ka dhigeen arrintaas in la sameyn karo maanta ficilkaasi qoomuluudnimadu wuxuu noqday mid lagu dhaqmo inta badan dowladaha galbeedka xitaa Hindiya arrintaasi way ku fakaraysaa waxay doonayaan in arrintaasi ka dhigaan mid qaanuuni ah haddaba waxaan ogaanaynaa xaqiiqadu waa xaqiiqo qaalibiyadu ma guulaysato qaladkuna waa qalad islaamkuna waa diinta ugu weyn caalamka ee qaniisnimada u aragta dambi aad u weyn waana dambi jannadana kuma wadi doonto balse naarta ayaad ku gali doontaa walaashay waxaan rajaynayaa su'aashaada ka jawaabay